madaxweynaha turkiga recep tayyip erdogan ayaa difaacay go'aanka uu ku gaadhay in madxafka caanka ee ku yaalla magaalada istanbul loo beddelo masaajid lagu cibaadaysto waxaana uu sheegay in dowladda turkigu ay u madax bannaan tahay arrimaha gudaha dalkeeda waxaana uu mar kale ku celiyay madxafka haya sofia loo beddelay masaajid isla markaana ay albaabadiisu u furan yihiin dhammaanba muslimiinta ku nool dalka turkiga erdogan ayaa isagu saxeexay in goobta laga dhigay masaajid kaasoo uu sheegay in lagu tukan doono 24-ka bishan julaay xisbiga mucaaradka dalka turkiga iyo hay-adda unesco ayaa si weyn u dhalilay go'aanka uu sida degdeg ah uu madaxweynaha turkigu haya sofia ugu beddelay masaajid iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa madxaf taariikhi ah hay-adda unesco iyadoo ka shaqeysa horumarinta dhaqanka iyo waxbarashada ayaa iyadu dhankeeda madxafka sofia u aqoonsan goobaha dhaqanka iyo taariikhda caalamka ku jira ee ku yaalla turkiga waxaana ay ugu baaqday madaxweynaha inuu arrintaasi la tashi ka sameeyo madxafkan haya sofia ayaa la dhisay 1500 sano ka hor waxaana uu ka mid yahay goobaha ugu caansan dalka turkiga PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiina loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg abka PC